شبكدة ورباهينتا شبالة ورباهين لقيح اكتمال والباع شبالة ميديا نتورك. الله الرحمن الرحيم داود يا الهبين ونعكسن مالك سوها الجوكتان كسو دوادا قدو بدو قدو الكرون ووركا تي في قشب الله بنام بح عبشاء يا مانت كدع يواح كميدة دقمده هروا ايو قبل كبنادر كوحاه بيسن ايا مانت لباس كريو كترسن عيدا كدولة الصوماليا بوحا يكدلين دولات كدقمده جوهر ايا حرون تا قبل كشب الله دحي degmada hodan maanta waxaa laga qaybiyay raashin gargaar ah oo lagu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool degmada hodan ee gobolka Banaadir. Dawdiyal intaas waxay ahaayeen qodobada ugu dorkroona warka TV ga Shabeelle. Haatan ku soo dhawaada isagii oo fitan. Barnaamij cabasho ah ayaa maanta waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay degmada Hurwa ee gobolka Banaadir waa kamida kaasoo looga cabanayay qashin aad u fara badan oo la soo dhoobay xaafada Gubadley oo kamida waaxaha degmooyinka hoostaga degmada Hurwa ee gobolka Banaadir sida warbixinta warkaas uu ku faahfaahinayo wariyaha Maxamed Cusmaan Sheena. Banaanbaxana waa mid aad u ballaaran oo ay soo abaabuleen dadka ku nool waaxda Gubadley degmada Hilwaay gobolka Banaadir ayaa waxa ay uga cabanayeen caafimaad darro ku soo korortay waaxdaasi Gubadley. Dadka ayaa waxa ay ka cabanayeen qashin la keeno waaxdaasi Gubadley isla markaana laga soo qaado xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in caafimaad darro xoogan ay ka dhalatay qashinka la keeno Gubadley isla markaana ay ka xun yihiin qashinkaasi, waxayna ka codsadeen maamulka gobolka Banaadir in uu wax ka qabto dhibaatooyinkaasi dhanka nolosha ah ee ku soo korortay Gubadley. Ma la arkay qashin inta degmo laga qaado degmo loo geynayo? Ma la arkay qashin inta shacab laga qaado shacab loo geynayo? Shacab aan isbitaal lahaysan, goob caafimaadna aan lahaysan, shacab ku raaxaysan ay filooyinkooda hortooda, maanta laga soo qaadaa shacab buushash ku jira loo keenaa qashin. halkaa qashinkii magaalada lagu soo daashay qaab oo nidaamsan aan loogu soo daadin oo dhibaatadii ka dhalatay cudurro ay u jiifaan ummadda bulshada Soomaaliyeed. Annaga dooni mayna qashin in naloo soo raro oo magaalada naloo soo raro. Qashinkaasna haddii dadkii magaalada haddii laga soo raro waa in nidaam lagu soo raraa. Waa nidaamkii oo caafimaadka ama fayadhowrka uu qaabilsanaay in loo maraa oo ama sanitary landing field lagu sameeyaa oo la duuga ama incineration lagu sameeyo. Haddayna intaas dhacayna bulshadan ma ogolaan karto. Wixii hore ugu dhacay waa ugu dhaceen, hadda kadibna ma ogolaan karayno. Umadda waa xilliga roobabka ugu jira, roobka markuu yimid qashinkiina aanu wax nidaamina oonan ka jirin. Meeshii taksibaa ka kacay saad arkaysaan, taksidii markuu ka kacay magaaladii oo dhan guur kasta iyo meel kasta ay u galay dhibaatadiisa oo kamid awatar diyaarawaxaa ka dilaacay cudurradii shumbiyoodka ah oo macnaa asiga sababay iyo cuduro kale oo maqaarka ah. Sidaas daraadeed waxna anfacaya maaha, wax bulshadan anfacaya maaha, iyadoo sidaan macnaa boolisiga aan la bedelin ma yeelayno mana yeelin. Kasaaimiinta muslimiinta ee xamar jooga inay ayagu wasaqda iska soo dhaqaajiyaan anaka masaakiina caruurta in ay ku baabi'iyaan wax laga fiican yahay waaye, kana maleymiin kana maleyma doono. Waxaan rabnaa dadka ay sida tooska u qusayso arrintaas in ay wax ka qabtaan, hadday fadhiina ay ka kacaan, hadday taagnaayeenna inay soo socdaan arkaana dhibaatada meesha ka taagan. Inta mas-uuliyiinta dadka ku howlan howlahaas ku shaqada leh ay gacan ka gelinayaanna
وحاي شعبك دقن واحدة قبل لي وتاجين عوية مارينا واستخدم بلوكين انت لقى ماري أسيك استبع بنام بحنا يا وحوي معنا يا حل دتك كنا قن واحدة قبل لي دقمة هلوا قبل كبنا در أي شيء جيان إن واحدة سي وقد لا عي عذرك للدوان أو سببي قشن كالجوس عروري واحدة سي قبل لي هاشين قرقارة يا لو حلقوس ورمي يا إن ما أنت لقى قيب يا دقمة هذا قبل كبنا در كدي مركي لوغو تلقري راشين كاسي داد دانيرا وكنول الدقمة خودن قبل كبنادر واربحين تورك عسين وحاينو هايست حمدي علي أحمد قويساس كان دانيرتا او غاري إلا إيا ساقال بقول وقويس أيا لوقي بي راشين كيسوغو جرا بور بريس سكر إيا سليد سي ايوغو كافيسو نور الماميت كودا وحانا مامور كدقمة خودن وشيغي إن ايوغو تلقلين سيد ايوغو عاوين لهايين دادك دانيرتا افورتا قدومياها دقمة خودن عبد القادر علي كلانه او صحافات كلها هذي حارونت الدقمة راشين قدتك اللوغو قيبين ايا ايا يري الدقات الإسلامية بهند السعودية قرقار لوغو تلقلي نواف لذات مساكين تا او داغذي قدتك بركع عياشا يدقين دقمة خودن قاسهان ايري الجامعة ده مركو حقوم هالعلمة ايه ما انتا القيبين انو سيال بقلو قويس انو قيبين ايه لكن كدو أفرنتو ده إن كفلا بشيء وكم واحد السيقوس كسا هاف بريس هاف برا هاف صفر يو صدق على ترش العبير مرق واحد أدي هذا مر عيننا ضدكي قديو ضدك دكتورنا إن حلقي هو بهيد بنايا لسوق السي بدار بناء منو أنا كان واحد كفر حسننا هنا ضدكي نكون شرفنا ما أنت قارسين ضدكي هو مناي السيلة هاي متقنا وهذاس وربو حقو ما العلمنا بمان دخل غير بقاتي إن دخل كان سوغر سيو بقار كان وحوا انتا إيكا بدنا أباين دخل هو رحوا دخل ماذا أوق حلتي بغن وحوا دخل كيلو دلوه بنا واحد دخلنا من وحوا دخل حلتي بغن maalmihii u dambeeyay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay wadeen deeqo kala duwan raashin ay ugu talagaleen dadka danyarta ah inay ku caawiyaan maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan kooxaha weysan ayaa laba askari oo ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya waxa ay ku dileen duuleedka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelada Dhexe warbixinta warkaasina waxa ay noo faahfaahinaya wariyaha Cabdi Aziz Maxamed Cali Haaji wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa waxa ay ku soo waramayaan in dowladka magaaladaasi ay maanta kooxaha hubaysan ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya goob joogayaal ayaa idaacadda Shabeelle magaalada Muqdisho waxa ay u xaqiijiyeen in kooxaha ku hubaysan baastolada ay maanta ku dileen laba askari oo ku sugnaa bar control oo ku taala dowladka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelaha Dhexe wararka ayaa waxa inta ay ku dirayaan in si fudud ay uga baxsadeen goobta kooxay dilka geystay ayaa sheegay saraakiisha ciidamada dawladda ee gobolka Shabeelaha Dhexe ku sugan ayaa sheegay in ay ku raad joogan kooxii ka dambeeyay dilka labada askari wararka Jowhar ka imaanaya ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in ciidamo dheeraad ah lagu daadiyay goobta lagu dilay labada askari ee ka tirsanaa ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya kuwa oo durbadiiba bilaabay howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka dhinaca kale maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa sheegay in la adkeeyay ammaanka magaalada Jowhar isla markaana ay ka foojigan yihiin weerar argagixiso oo ka dhaca gudaha magaalada Jowhar gudahaana daawad yaal intaas aynu ku soo gabagabeynaynaa warkii oo aad caawa kala socoteen TV-ga Shabeelle magaalada Muqdisho cidii warkan uu sagay waxay dib uga daalacan karaan bogga internetka aynu ku leenahay shabeelle.net